fer ayaa jooga looga riday isagoo ku sugan goobta ay joogaan madaxweynaha <muchas> ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxdii hore ee dalka waaadigii diiday inaad ciidankaaga kala baxdeed bal hel saaad raashin iyo sidoo kale meela dhaawacyada la marteed kulanti anagsan daawadayaalkuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka hadii daawadee aad nagu cusubtaan vologra bek si aad kaga mid noqoteed saaxiibada dhambaalka wararka qodobada wararkeedna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya afhayeenka xukuumadda soomaaliya oo feer joogga looga riday waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aanka ay qaateen xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaar xamse cabdi bare oo labada mas-uul ee isfeertay ay ka kala tirsanaayeen maxaa sababay xaaladdiisu waa sidee halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shirku ma waxauu horseeda kali yahay in gowsaha la iska jebiyo malse natiijo ayaa ka soo baxaysa madaxdu sidee ayay u aaminayaan dad isfeeraya wararkii ugu dambeeyey xoogagga cc ee hubeysanina laba irdood ayay doonayaan inay ka xiraan waxayna soo saareen fariintii ugu cuuslayd oo ku socota muuse biixi cabdi kadib hadalladii isdhaafay ee dowladda federaalk iyo sidoo kale s c siciidanina markaan xaala dagaal ayuu u baahan yahay inuu ooda kaga qaado garowe kadib markii ay qaadeen tillaabooyin cajiiba mucaaradku sidoo kalena ay heleen hiilka ugu ballaarnaa oxagga sharciga inta daawateen w qodobada wararkee daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhamaystiran flogre oo shiergarebejka la wadaag saaxiibada aragtd qeyb toosa ogu reeb la xiriirta xaalada cc godoonka cusub ee lagu soo rogayo militariga somalilan iyo sidoo kale feerka aana ku bilown marka hore bal maanta ayaa shirka golaha madaxdii hore iyo sidoo kale madaxda xiliganee taladahsa ay ku kulansanayeen وحا هدا عدي إن فر جوجلوغردي اجاسمي دي أما أفايانك حكومة دا صماليا كاس أو كسوغنا كولانكو هالكو وكاد عي فرحان محمد دمعالي وآهو ريروك عدايا إسلامار كان حلقانا أفايانك حكومة دا, دا صماليا أما, أفاي... أما أغاسميه حفيز كريز دلوزارا انتبا أيا وحى فر قاتكا كاكتوري ننكاتر سن حبدورك. أما brotocolka madaxweyne xasan sheekh maxamuud kadib markii ay isku maandhaafeen arrimo dhowra khaamus ayaa lagu magacaabaa ninka feerka farxaan maxamed jimcaale dhulka la dhigay waxaana uu ka toogtay gowsaha iyo sidoo kale daamanka iyadoo weliba la arkayay in feeraha xaggoodana uu ka toogtay waxayna ahayd arrin la yaab leh wuxuu ka dhaawacay meel ka mid ah isha hoosteeda oo uu feer kaga jexay iyadoo weliba sidoo kale la arkayey mas-uuliyiinta arintaasi ka falcelisay oo aada uga xumaaday farxaan jimcaale ayaa durbabo loola cararay isbitalka waxaana la bilaabay in feeraha iyo sidoo kale qeybaha kale ee jirkiisa baaris lagu sameeyo si loo ogaado in ay wax gaareen iyo in xaaladiisa caafimaad ay ruon tahay sida ka muuqatayna waxaa duurbaba goobta gaaray xubno ka tirsan xafiiska ra-iisal wasaaraha iyo sidoo kale xukuumadda soomaaliya kuwaas oo ukuhurgelayay xaaladda agaasimihii xafiiska ra-iisal wasaaraha ee xukuumadda farxaan jimcale ayaa xilligaasi waxauu ku sugnaa dhabarka dambe ee ra-iisal wasaaraha halka sidoo kale ninka feerka fuliyana uu asna ka horreeyey waxay labada isku maandhaafeen habka iyo qaabka loo jahaynayo waxayna ku muransanaayeen sidii la xaqiijiyey habka mas-uuliyiinta loo soo dhoweynayo iyo sidoo kale qaabka ay tahay in madaxdu ay u gasho iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in agaasimaha xafiiska ra-iisal wasaaraha uu ka mid ahaa dadka loo diidayey in ay galaan hoolka shirkugu ka socdo taas oo feerka keentay waxa uuna ahaa hotel ku yaalla garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho halkaas oo shirkuu ka socday durbaba isbitaalka ayaa la geeyey farxaan waxaana bouqday wasiira ka tirsan xukuumadda soomaaliya kuwaasoo xaqiijiyey in xaaladdiisu ay soo hagaagayso waxaana noqonaysaa markii ugu horreysay oo tan oo kale ay dhacdo si toosana loo baahiyo iyadoo weliba dhacdooyinka nuucan oo kale ah hoos loo qarin jiray madaxweyne xasan sheek maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaare xamse cabdi bare ayaa xafiisyadooda ku wargeliyey in arrintaasi go-aan laga qaato ninkan ayaa laga yaabaa in la xiro shaqadana laga cayriyo sida orarka aanu ku helayno maadaama uu geystay dhacdadii ugu xanuunka badnayd oo mas-uul dowladeed uu feeraha ka jibiyey dhinaca kale haddii aannu eegnana qodobada shirka waanu usoo laaban doonaa xogaga c c ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo ciidankaas oo ay doonayaan inay ku ballaariyaan gacan kuhaynta qeybo ka mid ah dhulka ayy xilligan gacanta ku hayaan ee aaga magaalada laascanood ee gobolka sool xooga sc xiriir aanuola sameynay waxay xaqiijiyeen in ay maanta doonayaan inay soo gabangabeeyaan cimriga dhaqdhaqaaqa ciidanka somalilan ee ku sugan jiidaha dagaalka ee magaalada laascaanood in la qaado howlgalka ugu cusla oo dhinaca bariga iyo galbeedka ah iyadoo weliba ciidanka bariga ama ciidanka galbeedka ku sugan ay u siqayaan dhinaca ay u go-doomin karaan saldhigga goojicadde si ay kaga xiraan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada uu ka samayn karo saldhiggaasi deegaanada isku xira u ama wadooyinka isku xira dhinaca oog iyo sidoo kale gooja cadde ayaa la xaqiijiyey in ay halkaas militariga somalilanna dhankooda ay wadaan tillaabooyin iskacaabina xooga c c uguta tangiyaal iyo sidoo kale gaadiid dagaal culus ayaa waxay u muuqdaan inay ku ruqaansadeen dhinaca galbeed iyagoo weliba haystaa ciidan kale oo dhabar jebina oo ka imaanaya dhinaca waddada garowe iyo sidoo kale laascaanood isku xirta kuwaasoo dagaalku marka uu bilowdo dhabarka kaga dhifanaya ciidanka somalilan waxayna ciidamadaasi dhinaca bari ay ku jeedaan aagga maraagga iyo sidoo kale dhinaca buurta hodan ilaa dhuxun ayay doonayaan in ay cagta marayaan halka sidoo kale ciidamada kalena iyaguna ay doonayaan in ay si a irdagooyaan wadooyinka ay marayaan ciidanka somalilan xogihii ugu dambeeyey aano hellay ayaa muujinaya in militariga somalilan ay markan wejahayaan go-doonkii ugu xooga badnaa isla markaana kaga imaanaya dhinaca c c oo doonaysa markaan inay soo afgaabiso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidamadaasi ay ka sameynayaan meelo kala duwan oo ka tirsan aagga jiidaha labada ciidan aiska horfadhiyaan waxaa xigi doonta duqayn culus oo sc ay ku garaacdo gooja cadde waxaa sidoo kale daba socon doonaa weerartoose oo lagu qaado guud ahaanba buuraha iyo agaggaasi oo ay xilligaan qoryaha tirada dheer ay la saaran yihiin dagaalyahanada sc waxay xaqiijiyeen inay haystaan awooddii ugu dambeysay iyo sidoo kale kalsooni buuxda oo ku aadan inay ku mitidaan deegaankooda islamarkaana mar un ay ka saaraan ciidamada somalilan ee ay sheegeen inay ku soo duuren deegaankooda kuwaas oo maalmaha iyo saacadaha soo aadan sida ay sheegaen iskaga lugayn doona gojac dayaaggiisa iyagoo weliba xabad indhaha laga geliyey sarkaal ka tirsan ciidamada s c ayaa sheegay inay ku dhow yihiin inay maanta soo xir alaa caawa a qaadaan tillaabooyin muhiim ah dhinaca kale sarkaalkan ayaa hadalkiisa u dhigay muuse waatii aan wax badan ku niriy ciidanka aga kala bax meesha bal adigu hel markaan meelaad u marsiisid saat sahay iyo sidoo kale meela dhaawacyada marsiisid way isku dulqurmi doonaan ogow hadda waxaan kaala talinaynana waa midda xilligan dhiinteeda iyo dhacarteeda aada cagta la heshay ayuu yidhi sarkaalkaasi dhinaca kale xoogaga c c marka laga soo tago waxaan xilii la sameynay saraakiisha milatariga somalilan waxayna sheegeen in ay la yaaban yihiin hadalladaasi iyagoo weliba ciidanku uu ku sugan yahay barihiisii sidoo kalena haysta awood buuxda oouu ku muquunin karo dhammaan ciidamada ku sugan aaggaasi kuwaas wa arimo siyaasadeed oo militariga xaggiisa ka madax bannaan ay hortaagan yihiin xilligan howlgalkooda oo la xidhiirta xiirin ay sameynayaan madaxda sare ee somalilan sida hadalaka ay u dhigeen saraakiisha militariga somalilan ee ku sugan jiidda magaalada laascaanood dhinaca kale haddii aanu eegnana madaxweynaha puntland saciid cabdulahi dene ayaa waxauu qarka u saaran yahay inuu dhaqaaqo xaalad dagaal o adag kadib markii ay mucaaradku qaadeen tillaabooyin islamarkaana ay gurmad ka heleen maxkamada astuuriga ee somalila maxkamada dastuuriga ee puntland maxkamada dastuuriga ee puntland ayaa qabatay dacwad ay soo gudbiyeen mucaaradku islamarkaana ku socota madaxweyne saciid cabdulahhi deni iyo mabaadi'diisa siyaasadeed ee ku aadan arimaha doorashooyinka dib u furista dastuurka iyo arimo kale oo sababay dagaaladii ka dhacay magaalada garowe caasimadda puntland waxaana maxkamaddu ay u muuqataa mid dacwaddaasi hogaanka u qabanaysa iyadoo laga yaabo inay ka soo baxaan go-aanno ka dhana madaxweyne deni oo xilligan isagu rajo weyn ka qabay in uu helo garab siyaasadeed iyo sidoo kale mid saaxiibtinimo oo kaga yimaada dhinaca madaxdii hore iyo sidoo kale maxkamadaha oo ayaguba la shaqeeya iyadoo weliba dad badan ay aaminsanaayeen in maxkamaddan ay tahay midaan aqbali doonin wax walba oo ka dhana madaxweyne deni islamarkaana ka hor imaanaya siyaasaddiisa iyadoo weliba dadka sidoo kale qaarkood ay aaminsanaayeen in maxkamaddu aynan soo saari karin wax go-aanaa oo la xidriir ah waxa muranka sababay iyo sidoo kale qorshayaasheeda dhinaca kalena waxay qaar badan oo ka mid a siyaasiyiintu weli aaminsan yihiin in maxkamaddan ay tahay mid ijeabka dani ku jirta oo la qaadi doono tillaabooyin mucaaradka lagu qanciyo oo kaliya kuwaasoo aan sii dheerayn maslaxad ahaan islamarkaana marka ay dooda furto kadib dambe loosiin doonha sciid deni inuu ku saxsan yahay oo daaqadda laga saari doono dhammaanba arrimaha ay soo jeediyeen dene ayaa dhinaca kale waxaa u jeedaa dhaqdhaqaaqyo siyaasiya oo ka dhana maamulkiisa iyo sidoo kale kuwo dowladda federaalku ay kaga badbaadayso xasradda uudabada ka riixayo tusaale ahaan shirka ka socda magaalada muqdisho wuxuu xoogga saari doonaa sidii loo heli lahaa siyaasad midaysan oo arrimaha doorashada dancafinta iyo sidoo kale ammaanka waddanka ku salaysan taas oo h haddii siyaasiyiintii kacdoonka qarxin lahayd أي حسن شيخ محمود تلوى داقان وإسكوا على أي نقدان حتى ها كيني كرتا إن فرصة دي هيداني أوهلي يرادان وقالك الشرقاري ولايك سارقيم توصل عرقتي ها نقرب نودك